dugsiyada Al-Bahrain. Bismillaahirrahmaaniraxiim. Waxaan ku soo jirnay xisaabteena revision-keedii class 3-ga. Markaa waxaynu ka sii wadeena revision-ka qaybtii 7-aad graphs of trigonometric functions. Fansaarada trigonometry graph-kooda sida loo sameeyay. Fansaarada trigonometry waxa weeye sin-ka iyo cos-ka iyo tangent-ka waa saddexda iyo saddexdooda rogaal. Markaas hadda u fiirso the graph ayaan ku bilaabaynaa the sine function, function-ka sin-ka ama fansaarka sin-ka ayaan graph-kiisa ka bilaabi doonaa. Astaamahan u leeyahay base waa waxa kamid ah the graph of sine is continuous. Graph-ka sin-ku wuu xidhiidhsan yahay, meel uu ka kala go'ay ma jirto. Macnaha waxa weeye hadii qalinka sidaas uu loo wado, saas uu buu soconayaa, marnaba meel kama kala goona. Saas uu xidhiidhsan yahay. Waayahay. Sidoo kale the range of sine, range-ka uu sin-ku leeyahay waxa weeye waa kan sin-ka sin theta. Range-kiisu wuxuu u dhaxeeyaa -1 ilaa 1. Weligiiba kama badan karo. Sin-ku marka ugu badan yahay xagashan theta-dani ayadu intay doontay noqon kartaa xagashaas. Laakiin xagasha sin-keeda marka la soo saarayo markay ugu badan tahayna 1 bay gaadhaa, markay ugu yartayna -1. Macnaha range-ku waxa weeye waa inta u sarreysay gaari kartay inta hooseysay gaari karto oo aanay marnaba ka badan karin 1 kana yaraan karin -1. Graph-kana ayay noo cadeyn doona halka ugu sarreysa waa 1 ka ay gaari doonta, halka ugu hooseysa uu gaari doonana waa -1 ka weyn. -1 kaas uu gaari. Marka waa wave weeye, waa hirar mawjadeynaya sin-ku, marna kor buu kacayaa marna hoos, laakiin markuu kor u kaco 1 positive uu gaaraya, markuu hoos soo dhacana -1 buu gaaraya. Marka range-kiisu waa intaas oo -1 ilaa 1 weeye. Haddii lagu dhahdo oo waxaad sheegtaa sin theta waxay ku leegtay -2 ama waxaaba lagu yidhi sin theta waxay ku leegtay 2. Dabeetana waxaa lagu yidhi haddii waxaa lagu yidhi sin theta ayaa ku leegatay 2, range-eedii weeye moogtay, waa range-kii uu gaadhayay. Xagashan hadaba sheeg baa lagu leeyahay, ma jirtaba. Xagal kasta oo aad qaadataa ratio-du 1 way ka yaraanaysaa, -1-na way ka weynaanaysaa, oo macnaha -1 hoos uma gaadhaysaba, -1 ilaa aad buu hooseeyaa. Macnaha waxa weeye waxaan waa oo lagugu imtixaanayo, laakiin labada midnaba ma jiro, wax jira maaha, wax jira maaha. Graph-keena marka aan ku socono the graph, graph-ka sin-ku from 0 equal from theta equal 0 marka laga bilaabo xagasha inay 0 tahay ilaa iyo laga gaarayo xagasha inay tahay 2π. 2π-na 360 degree baa u dhigataa. It's repeated uu soo noqonaya graph-keenu every 2π radians. Radian 2π radians kasta marku dhameystaba uu soo noqonaya waa periodic. Macnaha waxa weeye marku 0 ka bilaabmo ilaa 2π markuu gaaro waa 1 period buu dhameystay. Haddana uu sii soconaya, faladhaas waxa ku sheegaysa inaanu dhamaanin. Haddana 2π kale marka uu dhameysto ayuu bartiisa ku soo noqonaya, saas uu soconaya. Xaggana waa sidaas leh, waa -1. Xaggaasuna waa positive, xaggana waa -1, laakiin waa isku mid. Marka meel uu saas unbuu soconayaa, xaglahani ma dhammaanayaan macnaheedu wey. Xaglahani ma dhammaanayaan, laakiin xagga sare iyo xagga hoose ayaanu 1 iyo -1 u dhaafayn marnaba. Xaggan laakiin uu soconayaa weligiiba. Laakiin wuxuu ku soo noqonayaa waxa weeye 0 ilaa 2π inta ka dhexaysa ayuunbaa uun 2π-daasunbaa soo noqonaya ama 360 degree. Graph-keena aan bilaabano aan samaysano. Marka waa kaa eeg, bartaas ka bilaabmay sidaas ayuu soconayaa markuu ku beegayay 2π/2 oo 9, waa bartu ugu sarreeya. 2π/2 waa 9, sin 9 ama sin 2π/2 1 bay leegtay. Dabeedna hoos buu soo degayaa, markaasu hoos soo degayaa waa kaa. Sin pi ama sin 180 iyaduna waxa weeye waa 0 oo dhidikii jiifay oo ka ku dhacay. Hoos tabeetana u soo deji, saas uu soconayaa markuu ku beegan yahay 3/4 oo dhiganta 270 ayuu iyadana -1 ka noqonaya. Marka waxaad leedahay sin 3/4 sin-keedu waa -1. Haddana markuu barta marayo kor buu noqonayaa ilaa iyo
باي ونقطة ساين تو باي نو سيرو ليدي بكن شيفا وسيرو ليدي بكن شيفا يعني وسيرو مركب ويهي مركب مكان أنت هاي حتى ينوفير سنة يسرلنا معنية قلب بضم بتكفى يدي سنة هرت قلب ككواد وحتكفى يدي سنة سيرو إلى تو باي وون بريان وون بريان معنية دوا محي معنية دوا حوي برتي وكنا قاقي مركو أنتو كرو بحي وون قاري هتن هوس صار عيو ما ينسون قاري ودب النقطة برتي سيكون نقطة برتي وكنا قاقي برتي كوب يدون كون نقطة وحو السعودي تو باي أما صدح بقولي اللي حد يدقري بالسعودي تو باي صدح بقولي اللي تو باي صدح بقولي اللي حد يدقري واسكومين إن هذا سكالون رهانو وان بيرير معناه هل قابة أيو سمي وحوي إنتني وقابة دي أصدنا معناه تصالحان وقابة دي أصدنا إنتنا وقابة قريب تكلم مستريس مركا قابة بحدو سمي قابة بحدو سمي وأنا صدق بقولي اللي حدن كيد دقري قابة دو صدق بقولي اللي حدن دقري بكا كابنات تسيرو إلى توبة وصدق بقولي اللي حدن كيد دقري قريب تكلم نسيو دينا يدنا والله ميدو وان بيرير بيم كلامي لكن هذا نسيو دنا فلا دو تاسيس عطا إن تاني لقوم بعطنا سمي اسمه سو سازو سعوني سيدنا تنا يلا سعو أنا سمايني ساس يا تنا نقول سو وسيدي سيلقو برتاس برتامر كو قارو وقارو ماينس باي دفار باي تو وامر كو ماينس وياه وحن لين هاي ساين ماينس سجاشن أما ساين ماينس باي دفار باي تو وام ماينس وان ريش يدين هتنا دب مركزي نون نقولنا مركز سين الدب نقولنا الله صع وكا ماينس باي مركو مرة ينوى سيرو سيرو باي ده بسيرو وها وماينس باي نسيرو وياه ومعنى هذا قاطع ساين ماينس باي سو صار لوده هو سيرو دي اللي دي بكون شيء فمركز تو مرة يبغى سيرو ريشي دي مركو برتها مرة يو أيوه هذا نا كرو وينان يا وحي حاجش مركز كبلاتو كسي راتو ماينس باي أيوه صعنا يا وكا الله صع مركو كبيعين ماينس تري باي دفار باي تو أيوه هالك وصل سجارة يا وام بلا سجارة ومعنى هذا إنه قادم ساين ماينس 3 باي دفار باي 2 وحنقول نسا 1 بوزيتيف هل كامر كي نمر انا او برتا او كبيغن يحي ايو حدن هو سو دغيا الى ايو جرو وحان لدا ماينس 2 باي او يدن 0 ونقو برك جراف كي ساين كو اكا جراف كي ساين كو اكا لبدن حريقوده يريره دبع دبعا اي مدن حق سرتاي مدن حق اوست هاي وا لاينكا وخا سميي 1 ايا سميي مدن ماينس 1 وحان او جيهدي يانو جراف كي غا دافين هه 1 كا ايو غا دافين ماينس 1 كان ايو هوس او سو دحي marka waan yar samaystay laakiin graafkeen waa ka ka casaanka ku qoran weey saynku sidaas uu soconayaa sidaas uu moojadeeynaa saas uu moojadeeynaa manaha barto ku dhamaanayay sidaas uu si soconayaa xagna saas uu soconayaa hadii la sii dheereyn la marka waxaan leenahay graafkani hee waa ka u fiirso waa saay waxaan oranaynaa waxa weeye aan way idin raaciyo graafkan waxa iska leh y is equal to sin theta waa graafki saynka ka graf kaas marka in allahumma salli ala muhammad cosine ki bayin to cosine function kan waa graf ki sinka graf ki cos kuna wax noqonaya dad astaamahan u leeyahay the graph of cosine is continuous graph ka cosine ku waa continuous sidii sinka inta waa iska gamid oo macna waxa weeye baled hadan sidan oo kale nidaahno sidan oo kale isna u soconayaa isna sidan oo kale u soconayaa macna meel naba kama goono qaliga kor loo qaadimay saas u soconayaa way hay and the range of cosine range ka cosine kuna sidii sinka ayuun buu u dhaxayaa minus 1 ilaa 1 wax weeye cosku markuu ugu batana cosine theta coska xagasho markay ugu badatana 1 bay gaadhaa markay ugu yaraatana waa minus 1 oo sinki bay taa kala mid tahay the period of cosine is period ka cosku waxa weeye 2 pi oo tan wuxuu kala mid yahay waa tan markii hore hadalku ma sidoon u dhigay laakiin waa isku midkii markan hadalka sidan u qornay ee markan hadalka sidan u qornay iyo markan sidan imka u qornay waa isku mid oo macnaheedu waxa weeye period kii umbay noo sheegayaan sinka iyo coska period koodu waa 2 pi oo 2 pi markuu socdo ba bartiisii ku soo noqonaya oo waa sidaas weeyeesa the period of cosine is 2 pi hadaba aan graph kii samaysano graph kii waxaan leenahay اللهم صل على محمد سينك وحو كبلامي مركي هوري هلكن سيروغ لكن يسوي وحو كبلامي وحان الهذا برتاسو كبلامي ها إلا سعو دقيق برتاسان كبلامي يسوي وان كيبان كبلامي ساسان سوي
one mark can so beloved the betana by the far by two anime. Man, you have a cosca cosine by divided by two a zero. Halkay tan iyada one ka ahayd oo tan iyada hadaynu qaadan lahayn tan iyada hadaynu qaadan lahayn sin by divided by 2 iyada 1 by ahayd oo sin ku marku by divided by 2 ugu sareeyo 1 ki u sareeyay gaari laakiin cosine by divided by 2 iyada waa 0 ka 0 ku soo dhacay dhidibkan jiifa oo dhan waa 0 reeshiid tabeetana hoos soo soco waka by ban soo gaari marka iyada waxaan leenahay cosine by hadda tan aan ku bedelinayaa iyada la socota cosine by iyadu waxay noqonaysaa minus 1 cosine by kali hadayn qoran cosine by iyadu waa minus 1 oo kan hoostana adeeganaysa laynka hadana dib u celi oo ka dib u noqday cosine 3 by divided by 2 iyadu waa 0 waa 0 ratio-das hadana kor buu socday saasad soconaysa ilaa iyad gaaray subhanallahu dhahday een illa yaad gaari soo toobay ee meel ku siman halkaana waa 1 oo macnaheedu waxa weeye cosine 2 by m ka hadan qori laha waa 1 buusad waa 1 buurayadana cosine 2 by waa 1 yadana ka dhamaantood qaybtaas waa sidaa bal imka inta hadan u yar fiirsana maxay ku kala duwan yihiin sinki in yar halkan la soo socdo halkaas 0 ga waxaad arkaysaa sinku wuxuu ka bilaabmaa halkan labadoo line iska jira ee 0 koma 0 ga laakiin cosku wuxuu ka bilaabmay halka xagga sare 1 ka ah oo 0 ga dushiisa ka bilaabmay waa astaama ugu muhiimsan ee ardaygu ku kala garto markiiba inuu sawirkan meesha ku yaal laakiin cosku yahay iyo inuu kiisanka iyo kaas lagu halgaranay hadaba aan intii kale sameyno hoos baan soo degayna wataa halkaasan ka soo dhaqaaqay waka hoos baan soo socday barta markan marayo ayaan sidaa u soconaya saasan u soconaya waka waka graafki cross-ka waa dhameystiray labada bal adigu isu eego hadhowtay inaad kala garto isku day kan waa graafki sinka kanina waa graafki cross-ka hadhow sawirkiisa laga yaabo in dheel weydiyo ardayga la weydiyaba marka kan waxaan leenahay graafka ayaa iskale waa is equal to cosine theta waa graafki cross-ka marka isaguna saa soo soconaya een astaamaha ugu muhiimsan ee uu leeyahay in base-ki hina waxa weeye inuu continuous yahay range-kiisu inuu yahay een markuu ugu batana wan gaado markuu ugu hooseeyana minus 1 yahay inuu period-kiisu 2 by yahay waana iskaga mid waana iskaga mid sinka iyo cosku astaamaha waa iskaga mid inta een qiimayaashu baa kala duwanaanaya tangent function ayaan isagana doonayna graph-kiisa inaan sameyno maadaama sinka iyo cosku aynu soo sawirnay marka waxaan idhi sinku wax tangent-ku waa sin iyo cos la isu qaydiyo marka tangent-ku wuxuu 0 noqdaa haduu sinku 0 noqdo oo kaalga kugu qoro when sin theta equals 0 sidoo kale een tangent-ku wuxuu undefined noqdaa waxaan qeexnay marka uu cosku 0 noqdo hooseeya hadaba aan fiirso qodobada graph-ka tangent-ku the graph of tangent graph-ka tangent-ku een intan waa tangent kide waa tangent theta waa tangent theta is continuous u xidhiidhsan tangent kuna laakiin u fiirso bad hase yeeshee is undefined waxa aanu qeexnayn when marka theta xagashaad qaadatay tahay by divided by 2 oo sagaashana loo geeyay by oo lagu dhuftay k where halkaas oo k is any integer k-du ay tahay abiyoon kasta oo la qaatay ay hay marka graph-ka tangent-ku waa continuous laakiin wuxuu undefined noqonayaa marka ay xagashaad u tahay by divided by 2 oo loo geeyay by oo lagu dhisay k tan maxaan lagu jeedaa inta hadaba aad ila socdo inta waxaan uga jeedaa haday xagashaad noqoto by divided by 2 waa k waa sagaashan ama ay noqoto iyadoo keedii dabadeedna 1 lagu darsaday ee 1 lagu dhuftay dabadeed halka hadii 1 lagu dhufto waxa noqonaysa dhufsanaya ruuf marka labada la isu geeyo waxa noqonaysa 3 by 4 by 2 3 by 4 by 2 waa taas oo kale yadan ee waxa iyadoo lamid iyadoo minus 1 lagu dhuftay iyadoo eeg waa qaacido dhan oo saas oo kala macna marka waa kuwan bade kuwan una fiisa oo meelaha uu ka goydono waa minus 3 by 4 by 2 waa minus by 4 by 2 waa by 4 by 2 waa 3 by 4 by 2 lambarada aan qoray baa la gudguuraya la gudboodaya kuwaas oo dhan yaani wuxuu noqonayaa undefined keedaasna waa tirooyin lagu bedbedelinayo waa qaanuunkaas waa qaanuun guud
هذا the range of tangent. Range tangent هو يسوى unlimited. ما حد يسنبه. Unlimited. يعني هو صعنة يا لين عباس تفكع. أي حاجة سرنا هو صعنة يا. لين عنا تفكع هوسنا هو صعنة يا. هو وينان يا ولي جيبة. بلا أحد. وانو يران يسي بلا أحد. سوغو يعني هل كي أي نسين كي يكوس كورين شرني وان باوغو بادن ما يرسونا ويقو يرتي تانشت كي سيغا يعني وحوي وان يالله باي يصدح يافري بقلبا ونقونيا ما ينين تاسو ما يرسونا ونقونيا وان لمتين The period of tangent, period of tangent is a good by way. Marka waxa weeye laga bilaabo black minus pi divided by 2 ila pi divided by 2 waa hal by way. Waa 98 hal by intana waa hal by intana waa hal by oo macna waa 180 intana waa 180 intana waa 180 marka inta period kiisa inta marka la gaaro uu kala go'aya halka uu ka kala go'ayay dabaan samaysanay u fiirsada graph kiiban samaynayna la socda waka halkaasan ka bilaabay zero-ga wadna waka waa inaanu ku dhawaanin by default by 2 uu ku dhawaanayaa laakiin taabanin waka saas uu soconayaa xagana sidaas leeg uu ku soo dhawaanayaa laakiin ma taabanayo minus by default by 2 tangent-ki waka hadana baleeg halkan uu ka bilaabmay hadana waxaan iska ilaalinayaa minus pi divided by 2 inuu taabto saas uu soconayaa laakiin waa unlimited waa infinity yani positive infinity uu sii badanayaa xagana waa negative infinity halkan ay noo hadhay balaa hada halkaas uu yadana sidiisii leegay u ka xagana sidaas leeg xagana sidaas leeg uu soconayaa un laakiin meel uu ku dhamaanayaa ma jirto mana taabanayo laymanka dhibca dhibcaha ma taabanayo oo halkan kulay uu ka kala gooyay oo u fiirso waa by default by 2 ma taabanayo uu ka gooyay halka 3 by default by 2 iyadana uu ka gooyay minus by default by 2 uu ka gooyay sidoo kale minus 3 by default by 2 uu ka gooyay iyo kuwa la midka marka qaanuunka guud waa taa by default by 2 plus by oo lagu dhiftay k barta uu ka gooyay intan iyadu way iskala socdo intan sharax yar un baahan halka waxaan ku qaadanay oo ay casharkeena maanta ku dhamaaday graafkii ay wada lahaayeen sinka iyo coska iyo tangent-ka oo graafyadoodu sida kale yihiin sawirkooda waa inaad kala fahanta astaamahooda muhiimkaana kala fahanta oo ah ee sinka iyo coska period-koodu waa 2 pi laakiin tangent-ka waa pi qodobada ugu muhiimsan range-koodu sinka iyo coska waa minus 1 iyo 1 oo 1 kama badan karaan labadaba sin iyo cosku minus 1 kama sii yaraan karaan laakiin tangent-ku isagu minus 1 uu ka badan uu ka sii yaraanaya 1 uu ka sii badanaya meel ku dhamaado ma laha laakiin period-kiisu isaga waa pi kaliya halkay kuwa kale to pi ahay intaas ay noo joogto maanta casharkaas assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh